xubno ka tirsan muraashixiinta jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa maanta oo jimcaha isugu yimid shir jaraa'id oo degdeg ah kadib markii shalayto uu guddiga doorashooyinka jubbaland uu soo saaray jadwalka doorashada. Murashax daahir oo ka mid ah muraashixiinta jubbaland ayaa si toos ah uga hadlay habka soo xulista baarlamaanka, doorka odayaasha dhaqanka, iyo shir uu sheegay inuu ka dhici doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Odayaasha dhaqanku waxay soo gudbinayaan, saddex bay soo gudbinayaan ee ay guddida doorashadu iyo maamulka Jubbaland ku dhagan yihiin. Waxaan leeyahay saddexda haddaad ka tanaasuli weydaan waxay mudanaysaa doorashada Jubbaland cawaaqib xumay mudanaysaa. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka in lagu xareeyo airportka, in lagu xareeyo, laakiin hadday noqoto in lagu xareeyo daawad ma ogolin, mana yareyno. Beesha uu madaxweynuhu ugu baaqay inay shirto ee dadka looga yeedhayo meelo fara badan looga yeedhayo, waxaan leeyahay shirkaasi wuxuu ku abuurahayaa Jubbaland cawaaqib xumo ayuu ku abuuraya. Dhankiisa murashax Seerar ayaa yidhi weli guddiga doorashooyinka ee Jubbaland kamaanan helin wax talagelina oo ku aadan kaabraaca doorashada, asagoona soo hadal qaaday shir loogu kambeyngareynhayo mid ka mid a murashaxiinta. Waa sida uu hadalka u dhigay: qaabka habraaca guddigu shalay warqad bay soo saareen doorashada, qaabka habraaca oo loo xulayo maartay baarlamaanku ku imanayo waxaa wanaagsaneed horta inaan ka heshiino oo musharaxiinta iyo nimankan guddiga hadda warqadda soo saaray dad yacni madaxweynaha hadda jooga xilligiisi u dhammaaday u kambeyn garaynaya oo kambeynaradiisa ah ama yurub laga keena soo afrika iyo maraykan ka yimaadaan dadkaas yaa iclaamiyey waa shir loogu kambeyn garaynayo shaqsi ka mid a musharaxiinta ka mid a annaga wax naga khuseeyaha ma jiraan. Shir fawdo keenaya oo qalalaaso keenaya ayaanu u aragnaa. Xaggiisa murashax Ilmooge ayaa hoosta ka xariiqay in looga baahan yahay guddiga doorashooyinka ee Jubbaland inuu noqdo mid dhexdhexaad ah, asagoona sidoo kale ka hadlay wufuud yimid maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaan ugu baaqayaa horta guddiga doorashadu inuu dhexdhexaad ku soo noqdo oo muuqdo hadda inuu dhexdhexaad yahay, inuu noqdo dhexdhexaad. Haddii aan ku qanci weyno guddiga doorashada ha ogaado haddii inuusan hal qof keliya inuu raali geliyo aan loo sameyn, yes, madaxweynaha xaq u leh inuu muxuu ahaa soo saaro, micnaheedu laakiin ma aha in isaga keliya loo shaqeeyo. Waxaan soo jeedinaynaa odayaasha in odayaasha lagu xareeyo meel nabad ah oo amni ah oo ah garoonka wafdiga ballaaran ee uu madaxweynuhu muxuu ahaa ku magacaabay jaaliyadda ballaaran ee kumade oo qurbajoogta ah oo la keenay oo yurub laga keenay oo maraykan laga keenay oo kanada laga keenay oo kenya laga keenay etoobiya laga keenay. Waxaan dhihi lahaa muxuu ahaayey way uga daraysaa. Cabdullaahi Cilmooge Xirsi, korneyl iyo wasiir hore, haatanna ah murashax u taagan xilka madaxweynaha ee Jubbaland oo sii wata hadalkiisa, ayaa sheegay in warqad uu ka codsaday laamaha ammaanka ee Jubbaland weli uusan ka helin, taasoo u ogolaanaysay inuu ku qabsado shir hoteelka uu ka degan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hoteelka waxaan u degay inaan ku kambeyn gareeyo edelheys mayan tuurista may hoteelkaas anoon iman baan muxuu ahaaye waraaq muxuu ahaaye usoo qoray codsi ah oo campaign managerkii Mukhtar Weena Cilal uu u geeyay nabad sugid waa maalinta la xirayo oo ah noo ogolaada inaan qabsanno arbacada 200 ruuxoqada iyo khamiista iyo jimcaha. Waa la soo dhaafay maalintii shanaad baa la marayaa, waa naloo diiday hoteelkii inaanu shirar ku qabsanno, naloo diiday nabadsugidaana loo diray waxay tiri madaxda salaadiidii Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, idaacadu wa telefisyon SBC magaalada.